شركه اسكارسينته تليسوم ايا ان كبدن 120 ديغان وحا اي غارسيساي الى 160 بويدود كو اسو قيب كا 300 او بويدود او بي اه او اي غوتا كولايساي ددكا ياباروو ساميين اي كو كلا دقن غودهان بديغامدا tirada badan ee gobolka Togdheer shirkadda isgaarsiinta ee Telisom oo goobjoogka ahayd halkii lagu kala diraayay booyadahaasi ayaa waxa ay tilmaameen in ay kaalmadan aanay ahayn tii ugu horeysay ee guud ahaanba ay ku tabaruci doonaan inta ay abaaruhu socdaan hase yeeshee ay heegan ugu jiraan sida ay dadkaasi kaalintooda gaar ahaan ay ugu samata bixin lahaayeen Sheikh Cali oo ah sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda isgaarsiinta ee Telisom oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaan baa loo baahan yahay xilligan in fadhiga laga kaco oo la samato bixiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen waxa uu tilmaamay in la galay xilli adag oo jiilaal ah oo dhaxan iyo gaajo iyo haraad guud ahaan baa ay dadka la soo daristay een shirkadu Telisom dhammaan dalka oo dhan waxay ka fulinaysaa hawlgal hawlgalka dalka maanta ay ka fulinaysaa waa hawlgalkii gurmadka taakulaynta walaalaha abaareysan oo dhan waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala inaanay noqon doonin tii ugu dambeysay ee ay tahay bilowgii abaartii maanta inuu bilowno insha Allah ta'ala inaan wadi doono saaka halkan waxa ka ambabixi doona degmooyinka gobolku ka tirsan yahay tuulooyinka gobolku ka tirsan yahay oo dhan 160 magaalo ayaa la geyn doona insha Allah Sheikh Yusuf Maxamuud Diiri oo ka tirsan gudiga abaaraha ee heer gobol iyo guud ahaanba gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayde dub jir oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii kamid ah booyado dhaansan oo la doonayo in loo kala diro meelihii haraad ku jiray ee miyadaha iyo tuulooyinkii sida booyadaha ka muuqanaysa ama la iska ogyahayba waa waxay ka mid yihiin deeqdii ay bixisay Telisom Group ee ay ugu deeqday taakulaynta abaaraha aad baan ugu mahadnaqayna gacanta ballaaran ee ay bixiyeen maanta waxa halkan gobol ahaan hadda aanay ku diiday abaaraha ee gobol aanu halkan ka diraynaa oo ay Telisomna diyaar noogula tahay inaanu ka waxayno 160 tuulo ee ka kooban yahay intan u dhaaminay gobolku inaanu 160 booyadood u diro san awalba hore ugu diri jiray 300 oo booyadoodna way ugu talagaleen Telisom gobolka Togdheer 160kaas markaa maxaa waa feeska labaad ba haddana imanaya intaana kuma koobnay oo feeskalna waynu arsiin waxaan ka codsanaynaa shirkadaha kale waaweyn ee Telisom kala inay ku daydaan hawsha ballaaran ee gacanta ballaaran ee sameeyaan inay ku daydaan maan ku codsanaynaa barbarkay ka baxdo waa bakayla qadeen ha guud ahaan ba dadka kala duwan ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sida saadaashu xusayso waxa ay wajihi doonaan xaalad adag taasi oo xilligan ba horeenteedii iyo saameynteedii ba dad iyo dunyaba la dareemay damaqa iyo xanuunka baan ee ka jira deegaamada baadiyaha ah ee Soomaaliland waa mid kaliya xilligan u baahan in loo gurmado waa sabri TV-ga qaranka Soomaaliland burco